kulanti wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkeenan xogta shiine ee ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda. Xogaheenna oo inta badan aan diiradda ku saarno wax soo saarka militariga Turkiga ee la yaab kale waxay soo bandhigaysaa Turkigu diyaaradaha jiilka shanaad oo ka horumarsan nooc kasta oo Mareykanku leeyahay iyo xilliga ay howlgeli doonaan. Calaamadaha aan laga gaari karin haddii la tiriyo iyo astaamaha howlkarnimada ee dagaalka ay diyaaradahani isku dari doonaan, isla markaana bedeli doona diyaaradihii oo Mareykanku ka saaray dalka Turkiga ee F-35 iyo waxtarkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Turkiga oo mid u kala furay diyaaradaha Mareykanku uu sameeyey F-16 si uu uga soo saaro diyaarado cusub. Turkiga ayaa muddo kadib sheegtay in gabagaba ay marayaan inay soo saarto diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, waxayna noqonaysaa mid xiiso badan. Dhammaan qalabka kale ee militariga ee Turkigu soo saarayna ka sii xiiso badan, waana sababahani aan idiin sheegayno awgood. Sanad ka hor, shirkadaha wax soo saarka difaaca ee Turkiga ee loo soo gaabiyatay ayaa soo bandhigay sis buuxa oo ku socota reer galbeedka markii dagaalka Syria ay ku jirtay, oo Mareykanka iyo dalal badani ay cunaqabatayn ka saareen tignoolajiyada dibadda. Diyaaradahan dagaalka oo loo yaqaano Thai TFX oo ay u diyaarinayso Turkigu ciidamada Turkiga ee hawada, iyadoo Turkigu soo bandhigtay sanadkii 2019 bilowgii soo bandhigidda diyaaradahani ee dalka Turkiga ee 2019, Turkigu waxay sheegtay in diyaaradahani muddo 6 sanood gudahooda ay ku duuli doonaan, balse xiisaha dalka Turkiga ayaa sii kordhay inay dardar geliso, waxayna Turkigu sheegtay in si dhaqso leh ay u badan tahay in diyaaradahani ay ku dhammaystirmi doonaan. Warkani wuxuu imanayay iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda Mareykanka iyo Turkiga kadib markii Mareykanku uu ka saaray Turkiga barnaamijka diyaaradaha F-35 kadib markii Ankara iibsatay gantaalaha S-400 ee Ruushku leeyahay. Diyaaradahan dagaalka ee Turkiga ee loo yaqaano Thai FTX oo ah mashruuc ay iska kaashadeen hay-adaha Turkish Aero Industry iyo shirkadaha SSP ayaa diyaar u ah inay xoojiyaan duulimaadka ugu horeeya, iyadoo la adeegsan doono matoor gudaha ay ku soo saartay Turkigu. Diyaaradahani waxay sheegtay Turkigu in ay guud ahaantood la hawlgelin doono Turkiga iibka iyo in ciidamadeedaba lagu qalabeeyo. Sida lagu xardhay bogga warbaahinta dalka Turkiga ee TRT ayaa sheegtay in diyaaradahani Thai TFX diyaaradaha dagaalka ee Turkiga lagu wado inay noqdaan kuwa ugu fiican ee duulimaadyada hawada sare oo leh qarsoodi wax ku ool ah iyo noocyo badan oo dareemayaal ah, raadaro goos-goos ah, xakamaynta diyaaradaha aan duulyaalahayn, iyo awoodda gantaalada istaba jooga ah. Inkasta oo dad badani u malaynayaan in isku daygani uu ku yimid kadib markii Ankara laga saaray barnaamijka F-35, Turkigu wuxuu bilaabay inuu horumariyo jiilka shanaad ee diyaaradihiisa 2019, xitaa ka hor inta uusan Mareykanku ka saarin barnaamijka F-35 Turkiga. Diyaaradahan dagaalka ee Fighter Jet waxay yeelan doonaan 2 matoor, 1 duuliye, astaamo qarsoodi ah sida hubka gudaha, waxayna leeyihiin double engine amase matoorada oo laba jibaaran awoodda, taas oo macnaha tahay inay leeyihiin xawaare dheer. Intaa waxaa dheer, marka laga hadlayo qarsoodiga hubka, bannaanka lagu rakibo wuxuu kordhiyaa muuqaalka diyaaradaha ee raadaarka. TFX sidoo kale waxaa jiri doona astaamo qarsoodi ah sida kaarboonka oo isku dhafan, kaas oo ujeedku yahay inuu noqdo raadaarada fogaan aragga ah. Waxaa kale oo la yaab leh in diyaaradahani Thai TFX diyaaradahan cusub ee Turkigu uu ku dhawaaqay la qorsheeyey inay yeelan doonaan xawaaraha ugu badan oo ah 2 jibaar in ka badan xawaaraha codka. Diyaaradahani
waxay kaloo yeelan doonaan, ayay sheegtay Turkigu, baaxadda howlgalka oo ay ku soo wareegi karaan masaafo ka badan 1,112 kilomitir ilaa iyo shidaalku uu ka dhammaado, una dhiganta amase ka badan diyaaradaha Maraykanka ee F-35. Diyaaradahan dagaalka ayaa dheerkoodu noqonayaa 21 mitir, baalkooduna waxa uu ka weyn yahay 14 mitir, waxaana lagu waramayaa inay yeelan doonaan qol casri ah oo horumarsan oo leh isku xidh xogta si ay u maamusho ilaa 2 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna, kuwaas oo laga yaabo in la saaro diyaaradahani si ay u ridaan gantaalaha cirka, dhulka iyo baddaba. Muuqaalka gaarka ah ee diyaaradahani TFX ayaa u ogolaan kara inuu bartilmaameedsado bartilmaameedyo meelo foga iyadoo aan la arkin. Turkigu wuxuu ku hormaray wax soo saarka droniska, waxayna diyaaradahani ay ku dartay inay noqdaan kuwa ka hortaga droniska yaryar. Nashqada diyaaradahan cusub ee Turkiga ee TFX waxay muujinayaan nooc u eg diyaaradaha Mareykanka ee F-22 iyo F-35 oo qarsoodi ah, kuwaas oo Mareykanku uu ka saaray Turkiga. Mishiinada diyaaradaha cusub ee Turkiga ee TFX ayaa la mid ah kuwa Shiinaha ee FC-31 iyo nashqada KFX ee Kuuriyada Koonfureed. Sida lagu xardhay TRT, taay sidoo kale waxay sheegtay in diyaaradahani dagaalku ay lahaan doonaan xawaare aad u sarreeya. Shirkadda difaaca ee Azalzan ayaa lagu wadaa inay soo saarto dareemayaal muhiim u ah diyaaradani. Way ka mid yihiin raadarada firfircoon ee elektroniga oo ogolaan doona in diyaaradahani ay diiradda saarto raadarada jihooyin kala duwan iyada oon jihadeeda isbedelin. Burburkii xiriirka Mareykanka iyo Turkigu waxay keentay Turkiga in xoogaa dhib ah ay kala kulanto matoorada diyaaradahani, waxaana laga yaabaa in xulashada ugu cadcad noqon karto boqortooyada Ingiriiska. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa horay ula kulmay shirkadaha difaaca ee Britain, iyaga oo kala hadlay tiknoolojiyada in ay ka helaan diyaaradahan cusub ee Turkiga. Bisha Diseembar 2019, Turkigu waxa uu xiriir kala yeeshay boqortooyada Ingiriiska, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu uu sheegay in dowladda ay weydiisteen in ay kala shaqeyso qorshahani. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Turkiga ayaa bishii January ee sanadkii hore wuxuu u muuqday inuu soo jeedinayo in matoorada Ingiriiska ah ay miiska u saaran yihiin Turkiga. Dowladda Ingiriisku waxay rajaynaysay in warshadaheeda difaacu ay qayb ka noqon doonaan inay kala shaqeeyaan hawshani Turkiga hindisaha wax soo saarka matoorada cusub ee diyaaradahani jiilka 5aad ee TFX. Tana sidoo kale waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan ka qaybgalka joogtada ah ee nidaamka Pia System Britain in ay ka qayb gasho wax soo saarka diyaaradaha FTX ee Turkiga sanadkii 2017, iyadoo ay shirkadda Pia System ay heshiis is-afgarad la siixatay Tay si loo siiyo caawimaad injineernimada ah. Si kale, shirkadda Tay ee Turkiga ayaa la sheegay inay u jeesan karto Ruushka matoorada diyaaradeed oo ay ka heli karto Kremlin. Kremlin ayaa hore u soo saaray fikirka ah in Turkigu uu ku biiro dadaalka dhismaha diyaaradaha Su-57 haddii loo arko in laga reebay barnaamijka F-35 ee Mareykanka sanadkii 2018. Difaaca wararka ayaa sheegay in Ruushku uu hore u soo bandhigay inuu siinayo Turkiga matoorada loogu talagalay diyaaradaha FTX. Inkastoo jiraan su'aalo badan oo ku gadaaman in Turkigu ku kalsoonaan karto matoorada dalka Ruushka, sida lagu soo gabagabeeyey bogga TRT, jiilka 5aad ee diyaaradaha Turkiga ee dagaalka ayaa noqon doona faa'iidooyin hor leh iibka dalka Turkiga iyo inay ku raaxaystaan amnigooda qaranka ka faa'iidaysiga oo ay ka dhigi doonto barxad bannaana dalka Turkiga helitaanka diyaaradahani. Iyadoo ay Turkigu ay toddobaadkani ay ku dhaqaaqday in mid mid ay u kala furto diyaaradaha uu Mareykanku leeyahay ee uu haysto Turkigu oo ka badan 250 ee noocood yahay F-16 si wax looga beddelo cimrigooda maadaama ay yihiin kuwa gaboobay,
tallaabadani ayaa suurtagelin doonta milatariga turkiga inuu sii dheereeyo cimriga diyaaradaha F-16 ilaa laga helayo beddelka diyaaradaha jiilka shanaad ee TFX, sida sheegeen saraakiisha difaaca ee turkigu. Madaxtooyada warshadaha difaaca ee turkiga ee SSB ayaa xaddii shaacisay inay samayn doonto isbeddel lagama maarmaan u ah si loo kordhiyo cimriga diyaaradahani F-16. Casriyeynta qaab dhismeedka diyaaradahani F-16 ayaa socota iyadoo mashruucani ay iska kaashanayaan warshadaha difaaca ee turkigu in guud ahaan ay dib u habeyn ku sameeyaan.